filimkan waxa uu ku bilaabanayaa wiil la dhaho Oliver oo 9 jir ah waxa loo sii waday guri cusub oo ogoomaha ah wuxuu baranayaa dadkii joogay oo ahaayeen kuwa xun waxa ay ku ceebeenayaan inuu yahay ogoon halkana waxa loo keenay inuu barto xirfad cusub maadaama aabay iyo hooyo uusan lahayn mas'uulkiina waxa uu u geynayaa carruur sameeyaysa xarkaha doonta boqorka si uu wax ugu barto habeenkii ugu horeysana waxa uu arkay wiil jiifan waaye baahi darteeda wuxuu dhahayaa waa jiifo waa heer waxaana marayaa aan ka cabsaday inaan cuno saaxiibkay iyo ag jiifo carruurta dhanna waxay ahaayeen kuwa baahan waxay ku heshiinayaan qofkii helay xariga gaaban inuu maamulaha ku dhihi doono waxaan u baahanahay cunto dheeraad ah Oliver ayaana helaya xariggii ugu gaabnaay qolka cuntada ayadoo la jooga ayuu istaagayaa waxa uuna dhahayaa cunto kale ayaa rabaa waxaa qabanaya mas-uulka meesha waa uu garaacayaa waxa uuna u geynayaa maamulayaasha wuxuu u sheegayaa wixii uu sameeyey Oliver cunto badan ayaana hortaalay bis markii ay ogaadaan wixii uu dhahay Oliver ayaka xaggoodana wax ay ka ahayd dembi waxayna isku waafaqayaan in ay laasim tahay in la ciqaabo waxaa jirtay xaysiin ku dhignayd guriga agoomaha eridiisa oo ahayna qofkii raba cunug yariis ah si uu u caawiyo waa diyaar waxaa arkaa mid dhuxul ka shaqeeyay maadaama ciyaalka ay yihiin raqiis waxa uu go'aansanayaa inuu wato mid si uu ugu shaqeeyo maamulayaashii meeshan waxay go'aansanayaan inay Oliver siiyaan ciqaab ahaan maxkamadda qaadigii joogayna waxa uu arkaya Oliver oo oynaayo waxa uuna weydiinayaa sababta Oliverna ma rabin inuu dhuxul ka shaqeeyo qaadigana waxa uu amrayaa in dib loogu celiyo guriga agoonta maamulayaashii guriga agoontana waa ay dhibsanayaan waxa ayna rabin inay isdhaafiyaan waxay raadinayaan qof rabo inuu korsado ilaa markii dambe uu ka imaaday nin ka shaqeeya qodista qabriyada oo la dhahana Mr. Sawabri Oliverna gurigiisa ayuu u raacayaa laakiinse markay xaaskiisa aragto waa ay la yaabaysaa cunug yariis ah waabe maxaa u soo wadatay waxay ku dhahaysaa kama shaqeyn karmo waxaana u keentay inaa korina naagtiisana waxay ahayd naag baqiil ah waxayna u kaxaynaysaa meeshii uu jiifa lahayna waxay amraysaa shaqaaladeeda inay siiso cuntada eyga Oliverna baahi darteed ayuu la cunayaa cuntada waxay siinaysaa mara uu ku dhex jiifanayo sanduuqa qabriyada lala geliyo meydadka subaxdiina Oliver waxa uu ku soo kacayaa albaabka oo la qaraacayo waxa uuna ahaa wiilkii Mr. Sawabri waxa uuna ku dhahayaa samee waxaa ku amraayay haddii kale waa ku dilayaa wuu fadhiisanayaa wiilkii Sawabri si uu wax u cuno shaqaaladana waxay siinaysaa Oliver raashinka waxa ayna ku dhahaysaa ka fogo wiilkan wiilkiina waxa uu ku dhahayaa Oliver waxaa tahay wacal oo qofna rabin Oliver waa uu shaqaynayaa maalinkii oo dhan Mr. Sawabrina waa uu jeediyey waxa uuna ku dhahayaa xaaskiisa wuu murugaysan yahay waa uuna daalan yahay waxa uuna rabay inuu ku dhaho si fiican ula dhaqan bis waxa uu ka baqahay naagtiisa mana awooda inuu dhaho maalinkii xige Oliver waxa uu badarka ku cunayay meel ka fog wiilkii Mr. Sawabri sida caadad ahayd waxa uuna ku dhahayaa agoon ayaa tahay asagana waa uu xamili weyna waa uu ku soo boodayaa habarta ayaa arkaysa waxa ayna qabanaysaa Oliver waxa ayna gelinaysaa meesha dabka lagu shido wiilkiina waxa uu u soo wacayaa maamulayaashii guriga agoonta joogay Oliverna ma ka cabsanaynin qofna ilaa markii dambe uu ka imaaday Mr. Sawabri waxa uuna ka soo saarayaa burjikadii waxa uuna weydiinayaa maxaa kugu dhacay waxa uuna ogaanayaa in wiilkiisa uu caayay hooyadiisa mana yaqaanana wax uu sameeyo naagtiisa ayaa amraysa inuu edba wiilkiisa hortiisa ayuuna ku garaacayaa welibana asagoo rabin oo lagu qasbaayo waxa uuna ahay qof fiican bis shakhsiyadiisa ayaa daciif ahayd maalinkii xigay Oliver waxa uu go'aansanayaa inuu iskaga tago gurigan waxa uuna keligiisa safraya masaafo dheer welibana asagoo cunto iyo sahay aanan wadanin ilaa markii dambe uu ka gaaray magaalada London intii uu jidka ku sii jirayna wax kastoo aanan cunaynin waa uu cunayay waxa uuna jiifanayay cooska ilaa markii dambe uu ka arkay guri ay ag jaalaan cunto mana uusan rabinna inuu xado waxa uuna go'aansanayaa inuu garaaco welibana asagoo daalan oo baahan ninkii guriga iska lahay ayaana ka furaayo waa uuna ku qaylinayaa wuu ka soo cararayaa meesha intuusan eyga cunin Oliver waa uu daalayaa kabihiisana waa ay go'ayaan mana awoodo inuu socdo waa uuna dhacayaa ugu dambeyntiina Oliver waxa uu tagay guri islaan duq ah ay joogto oo faqiir ah bis qalbiga ayay qani ka ahayd way quudinaysaa si fiican ayayna ula dhaqmaysaa waaba ayadoo alle uu u soo diray ugu dambeyntiina Oliver waxa uu gaarayaa magaalada waxa uuna jiifanayaa laamiga daal dartiisa lugihiisana waa ay jajaxmeen waxaa arkahay wiil ay isku fac yihiin waa uuna kaxeynayaa labadoodana suuqa ayay dhexmarayaan way isbaranayaan jaag waxa uuna ku salaamayaa gacan gacanta kalena wax ayuu ku xadaayay waxa uuna siinayaa cuntadii uu soo xaday waa uuna cunayaa wuxuuna ogaanayaa in Oliver uu yahay ogoon aysan qofna u maqnayn waxa uuna u kaxeynayaa gurigiisa waxaana joogeen carruur badan wiilkii iridda ka furay ayaa weydiinaya waxa uuna ku dhahayaa waa derbi jiif cusub waxaan ogaanaynaa carruurtan inta joogta oo dhan inay yihiin sida Oliver jaag waxa uu barayaa Oliver ninkii guriga iska lahay oo la dhahana Fagan si fiican ayuu u soo dhaweynayaa waa uuna ka qosalsiinayaa waana markii ugu horeysay qof si fiican uu la dhaqmaayo waxa uuna siinayaa cunto iyo biyo carruurta dhanna waxay ahaayeen kuwa faraxsan oo qoslaayo habeenkiina Oliver waxay weydiinayaa muhiimadiisa waxa uu siinayaa qamri Oliverna waxa uu ku fikirayaa inay biyo tahay waa uuna ka dhargayaa ilaa markii dambe uu ka suuxay waxaan ogaanaynaa in Fagan uu jecel yahay carruurta derbi jiifka ah waxa uuna barayaa sida ay wax u xadi lahaayeen taas beddelkeedana waxa ay cunayaan wixii ay soo xadeen waxa ayna ku wada noolaanayaan gurigan Fagan waxyaabihii qaaliga ahay uu soo xaday waxa uu dhigtay sirritiisa hoosteeda waxa aynu u dhaweyd meeshii uu Oliver uu jiifanayay waxa uuna ka baqayaa inuu arko wuu furaya asaga oo heesay laakiinse Oliver ayaa kusoo kacay codkiisa waxa uuna arkayaa waxyaabihii lasoo xaday Fagana waxa uu ugu hanjabayaa inuu iska dhigo qof aanan waxba arkin Oliverna waa uu naxsanay waxa uuna ku dhahay waxba ma sheegay Oliver iyo odaygiina cuntada ayay diyaarinayaan carruurtii kalena waxa ay ka soo laabanayaan shaqada ama tuugnimada iska dheh Fagana waxa uu weydiinayaa waxyaabihii ay soo xadeen waxaana ka mid ahay buug yaris ah iyo boorsada lacagta iyo safaleti ay ku qoran tahay magac Fagana Oliver ayuu ku amraya inuu magac ka tiro safaletiga si ay dib ugu iibiyaan habeenkii ayaa la gaarayaa Oliverna waxaa la barayaa sida wax loo xado Fagan waxa uu matalayaa nin taa
جير اه او جوغو سوقا او وطن سفليتي اي بورسو اي ساعات وانا اني سيد اخسي لكو حذان لابا كميدا عروتا ايا او ذيس اني كحذان وليبان اصغو دريمين اوليفرنا وحا او كيابا يا حرفدو دا توقنيمو وحا او نربي انو ايك عمل نقضو اسلاماركينا وحا سوقليان لابا قبلود او درب جيفيال اهان جيرين كوا سولوكينا يفاقن ايكو وليبا جرير وحا لبرايا اوليفر سيدا قمارك لو عيار وحا او نهاي مد كفر حسن نولوشي سعصب فاقن وحا او ربي انو كدر عيالك اوليفر وحا او نتجابين يا حرفديسا سي او وقاد انو سفع عن اوبرتي وحا ايين كالي اوليفرنا سيد اخسيلا ايو كحاذيا وليبنا اسوغو اوضيق دريمين وليا بيا وحا او نقولها يا ويلك حرفسان ولقي ما اركين وحا او نسيني العق ايو كبع عصوب اوليفر وحا او سوق اسراع يا عرورتي كال وحا اينا اركيان انقاني اه او تاغن دوكان وحي نقو انسانيان اينا داعان جاك ايانا كسو دعاي سفليتيغا بس نيكي دوكانك اسكال هاي ايا اركايا عرورتي وا اينا كعرريان انتو سان اوليفر عرارين وحا هر استاغا اي فرس وحا او نقو قص بنانيا اينا كبح ميل كالي داتكي او دن اساق اي برسانيان الا مركي دنبا اي كقبتان محكمد ايانا لوبادي اسحابتي سان كور اي كلا سعودين واي بحيان سي اوسو شاغان قاديقنا وحا او هاي ميدحون او دقدق بدن او نحناق بدن اوليفرنا وحا او لدعاي جردلكي لو جيستي درتيدا وحا ايمانا نيكي اسكال هاي دوكانك وحا او نقو دهايا قاديق ويلكان مالهان دنبي اسقنا ما حدين سفليتيكا قاديق ميشو اوليفر سدح بيل او حبسي اه كو حكومي لهاي وحا او امريا انو بحو نيكي بنت كو سو توهمي ايونا ايدينيا اوليفر وحا قادنا نيكي سو ايدي سي او داوي وحانا عاد انو يهاي قف فيعان بل ان ادنا فايغان او اهاينا ميد كعبسنا انو اوليفر كشفو وحو محكمد ودريا قبر لا دهناسي سي او متشو ولاشيس كوين markii ay tagtan waxay ku dhahay ninkii soo eedeeyay ayaa watay waxa ay nasiinayaan ciwaankiisa isla markaasna Oliver waa uu soo naxayaa waxa uu arkayaa asagoo jooga guri qurxoon naag waayeel ahna ay ag fadhiisay bis markal ayuu soo xayaa dhaqtar ayaana baaray waxa uu nasiinayaa daawo dadkii guriga joogay oo dhana waa ay ka taxadarayeen Mr Brown waxa uu dareemay in wiilkan wanaagsan yahay uusan lahayn wax dambi ah waxa uu si aad ah u jeclaaday Oliver waxa uu rabaa inuu ku kalsoonaado dhar fiican ayuu u gelinayaa waxa uu ku dhahayaa majacisha ina qisadaada buu ka qortid oo noqotidna qoraa Oliverna waxa uu ku dhahayaa waan jeclahay inaa buugaagta akhriyo Bell iyo Nancyna waxa ay sugaayeen Oliver inuu soo baxo mar ayuu guriga ka soo baxayaa mana awoodayaan inay qabtaan bis Oliver markala ayuu soo baxayaa kadib markii uu damcay Mr Brown inuu tijaabiyo amaanadiisa waxa uu u dirayaa suuqa si uu u soo iibiyo buug waxa uu nasiinayaa xoogaa lacag ah Mr Brown saaxiibkiis ayaa sharad kula dhiganaya inuu san soo laaban doonin Oliver Nancyna dadka hortooda ayuu ku jeleysaa inay tahay walaashiisa Oliverna waxa uu rabaa inuu ka cararo laakiin ma awooday dadkana marumaysanayaan way wadayaan guriga ayayna ku celinayaan wax kasta uu watayna waa ay ka qaadanayaan markii ay guriga keenana dharkii qaaliga ahay uu watay ayay ka siibayaan Faygana waxa uu bilaabayaa inuu ciqaabo Oliver maadaama uu iloobay wanaagii loo soo galay Oliverna waxa uu ahaa mid murugaysan oo xanaaqsan Nancy ayaa soo wadaysa Bell ayayna u geynaysa asagana waxa uu u sii kaxeynayaa si ay u soo xadaan guriga Mr Brown Oliver ayuu ku qasbayaa inuu daaqada ka geliyo si uu albaabka ugu soo furo bis Mr Brown ayaa maqlay waa uu soo kacayaa waxa uu arkayaa Oliver Bellna xabad ayuu gacanta ugu dhufanayaa Oliver waa ayna qaadanayaan laakiin Bell intuu cararay waa uu simbarxashanayaa waxa uu ku dhacayaa wabiiga saaxiibkiisna waa uu ka soo tagayaa mana caawinayo Oliver oo dhiigbaxay ayuuna soo qaadayaa markii uu guriga geeyayna Faygan ayaa daawinayaa qamri ayuuna siinayaa Bellna guriga ayuu ku soo laabanayaa kadib markii uu ka soo baxay wabiiga uu jiranayaa sariir ayuuna ku aruurayaa wuxuuna dhahayaa markii aan caafimaado Oliver ayaan dilayaa Nancy ayaa la joogtay oo maqlayso wixii daawadiisa ugu dareysa soo xiso si uusan u soo kicin lacagtii uu ka soo xadayna Mr Brown ayayna ka qaadaysa wixiina aadaysa guriga Mr Brown mana ku arkayso waxa ayna ku dhahaysaa naagtii shaqaalaha ay joogtay u sheeg markii uu maado inaa kula kulmi doono meel hablaayo 11 habeenimo Oliverna xabadii ilaa hadartan garabkiisa ayuu ku jirtay Faygana waa uu cabsanayaa waa uuna daawaynayaa Oliverna Faygan ayuu u mahadcelinayaa waxa uuna ku dhahayaa ma iloobi doono wanaaga ii gashay guriga Bellna waxaa joogay Nancy iyo odaygii bis Bell ma uu ogolaanaa inay baxdo waxa uuna ku xiraya qolkeeda mana awoodaysa inay baxdo oo ay la kulanto habeenkii xigay ayay isku dayaysaa inay baxdo Faygan ayaana arkayo wuxuuna dareemayaa inay wax damacsan tahay Jack ayuuna dabadirayaa waxa uuna ku dhahayaa ilaali Mr Brownna waxa uu sugayaa Nancy habeen kasta shan saac habeenimo ilaa markii dambe ay ka imaatay ayna la kulantay waxa ayna u sheegaysaa meesha uu joogay Oliver bis Jack ayaa maqlay waxa uuna gaarsiinayaa Faygan iyo Bell wayna ka xanaaqayaa Nancy waxa uuna amrayaa carruurta inay isku diyaariyaan geydi intaysan booliiska imaanin Nancy markay guriga Bell tagto waa uu qabanayaa waa uu garaacayaa heer ay dhiig ma tagto maalinkii xigay saaxiibadeed ayaa u imaanaysa sida caadad ahayd waxayna arkaysaa ayadoo dhimatay jaraa'idyada oo dhanna waxaa lagu qorayaa magaca Faygan oo la raadinayay kaasoo xaday wiil yaris ah oo Oliver West la dhaho sidoo kalena wargeyska waxaa lagu soo daray Bell waxaana lagu tilmaamay inuu yahay nin wata ay cad Bellna waxa uu isku dayayaa inuu ka taqaluso eygiisa maadaama uu yahay sababta kaliya ee lagu soo raaci karo maxay la naasi ma aysan sheegin magaciisa waxa uu go'aansanayaa eyga inuu ku dilo biyaha dhexdiisa bis intuusan xirin eyga waxa uu dareemayaa inuu dili rabo waa uuna ka cararayaa Bellna guriga ayuu ku laabanayaa Faygan iyo carruurtiina ma rabaan inuu la joogo Bell maadaama uu dilay yahay booliiskan ay raadinayaan Jackna waxa uu dareemayaa dambi maadaama asaga uu sabab u yahay dilka naasi uuna u sheegay Bell Jack waxa uu ku boodayaa Bell isla markaasna waxa ay maqlayaan codka booliiska waxa ayna soo daba kaceen eygii Bell Bellna waxa uu isku dayayaa inuu ugu hanjabo booliiska inuu dil doono Oliver waxa uuna ka dhiganayaa hubkii uu ku baxsan lahaay gurika guri ayuuna la marayaa ilaa markii dambe uu ka soo gaaray laba guri oo u dhexeysa fogaan wuxuu isku xirayaa xarig Oliver ayuuna qabsanayaa waxa uuna sidaas ugu gudbayaa guriga kale intuusan xariga Bell iska siibin uuna maraayo qoortiisa waxa uu maqlayaa codka eygiisa markii uu fiiri maagana
lugta ayaa u baxayso sidaas ayuu ku helayaa abaalmarintii dilkii Nancy waxa uu ku dhimanayaa daldalaad gacantiisa isku dilay waqti ka dibna waxa uu Oliver ku noolaanayaa gurigii Mr. Brown waxa uu ahaa mid umrugeysan Fagan kaasoo ka fikiri jiray oo na difaaci jiray markasto Mr. Brown waxa uu go'aansanayaa inuu xabsiga uu keeno oo uu raaco Fagan waxa uu ahaa mid waashtay laakiin markii uu arkay Oliver waa uu farxayaa waxa uu u sheegayaa meeshii uu yaalay dahabkii iyo waxyaabihii qaaliga ahaa ee soo xadeen waxa uu ku dhahayaa adiga ayaa leh ee qaado Oliverna markii uu ogaaday in la daldal rabo waa uu oynayaa laakiinse waxa uu ku faraxsanaa inuu arkay markii ugu dambeysay Mr. Brown ayuu guriga kula laabanayaa waxa uu kula noolaanayaa nolol wanaagsan oo farxad badan filimkana waxa idin qoray Captain Majid waxaana codeeyay anigu Abdul Halim Cali ah waxaana habeeyay oo edit gareeyay isla Captain Majid hana ilaawin inaa YouTube keenay qulaasada filimada aa subscribe saarati si ay ku soo gaaraan muqaalada maalinlaha aa soo dhigeyno filimkana magaciis waxa lahaa Oliver Twist muqaalkana Laxar waana inoo muqaalkan iyo muqaalka xigo maca salaama